jilaaga caanka ah ee Shahrukh Khan isla markaasina u dhashay wadanka Hindiya ee loogu yaqaano dalkaasi Boqor Khan. Warbaahinta dalkaasi ayaa maalmihii u dambeeyay waxay ka qoraysay hantida uu leeyahay iyo cadadkeeda iyo weliba sida uu ku tabcaday hantidaasi. Jilaaga caanka ah ee Shahrukh Khan oo dalka Hindiyana loogu yaqaano Boqor Khan waxa uu ka mid yahay jilaayada ugu taageerada badan caalamka. Wargeysyo badan oo ay ka mid yihiin Forbes iyo Celebrity ayaa wax ka qoray hantida uu leeyahay iyo sida uu ku tabcaday dhaqaalaha uu haysto. Shahrukh Khan sanadkii hore waxa uu ku guuldareystay filimkii uu sameeyey Zero ayaa weli la sheegay in uu ka mid yahay jilaayada ugu hantida badan dunida, inkasta uusan hadda ahayn sidii hore. Jilaagan oo sameeyey in ka badan 80 filim oo intooda badan uu ku guuleystay, dhaqaale badanna uu ka helay ayaa intadiisa lagu qiyaasay $600 million. Shahrukh Khan oo sidoo kale ku guuleystay abaalmarino caalami ah waxa uu leeyahay shirkadda madadaalada ee Ridgeless, taasi oo samaysa filamta iyo waxyaabaha la xidhiidha sida duubista muuqaalada. Wargeyska Forbes ayaa qoray in Shahrukh Khan uu sanadkiiba mushaahar ahaan u helo lacag gaaraysa $830 million, lacagahaasi oo uu ka sameeyo xayaysiinta iyo aflaamta uu sameeyo. Sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya, Shahrukh Khan wuxuu si dhow ula shaqeeyaa waaxda dalxiiska ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Hawsha uu la qabto waxay tahay in uu ka shaqeeyo muujinta iyo soo bandhigidda goobaha dalxiiska ee Imaaraadka. Sidoo kale waxa uu Shahrukh Khan dhaqaale ka helaa oo hormuud u yahay barnaamij loogu magacdaray Be My Guest, kaasi oo ah mid dowladda Imaaraadku ay ku soo jiidato dalxiisayaasha caalamka. Malaayiin dollar ayuuna ka helaa muuqaalada xayaysiinta ee uu duubo. Shahrukh Khan ayaa si joogta ah u booqda dalka Imaaraadka. Sumcadda uu dunida ku leeyahay Shahrukh Khan iyo sida dad badan ay u xiiseynayaan aflaantiisa ayaa keentay in shirkado badan oo caalamka ahi ay ka dalbadaan inuu xayaysiimo u sameeyo. Shirkadaha uu xayaysiinta u sameeyey waxaa ka mid ah Pepsi, Nokia, Tag Heuer, Dish TV iyo shirkado badan oo ku yaala dalalka Carabta, kuwaasi oo ka ganacsada dahabka. Mid ka mid ah xayaysiimihii uu dhaqaalaha badan ka helay Shahrukh Khan wuxuu ka helay $2.8 million. Forbes ayaa mar Shahrukh Khan ku tilmaantay inuu yahay jilaaga labaad ee ugu taajirsan caalamka, wuxuuna ka mid yahay 10 qof ee ugu saameynta badan dunida. Taageerayaasha Shahrukh Khan ee daawada aflaantiisa guud ahaan dunida ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin $1 billion. Dalalka uu taageerayaasha ugu badan ku leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo aad looga jecel yahay aflaantiisa ku salaysan jacaylka. Sida uu qiimeeyey wargeyska The India Today, magaca Shahrukh Khan waa mid aad looga tixgeliyo dalal badan oo caalamka. Sida uu qoray Forbes, Shahrukh Khan waxa uu ka taajirsan yahay jilayaal ay ka mid yihiin Tom Cruise, George Clooney, Mel Gibson, Adam Sandler iyo Amitabh Bachchan. Jilaagan caanka ah wuxuu hanti gurya ah ku leeyahay magaalooyinka Mumbai, Dubai iyo London. Sida uu qoray wargeyska soo baxa UK, qoyskiisu waxa ay ku nool yihiin gurigiisa qasriga weyn ah ee ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Cabdishakuur Saleeban, Cabdikariim Telefishka, Aerial, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.